maanta inaynu gunaanadnay ama aynu gabagabaynay qaybtii sideedaad ee ahayd waxqabadkii laga qabanayay qaybta wadnaha, taasoo caruurta yare ku dhalata wadna xanuunka loogu sameynayay. Waa run ahaanti sidaa loo xusayna waa arkaysaan waxa weeyaan 120 caruur la maraya, mid quri aanu wax dhibaata u kala kulmay aanay jirin qalinkaas. Marka waa ilaahay mahadi taasina. Run ahaanti markaan dib ugu yar noqdo xasuustii ama qaabkii aanu bilowgan u sameynay ama fikirkan u yimid in cusbaakan la sameeyo, waxaa maanta igala fadhiya waxa weeyaan Rafaay oo ahaa ninka aanu saaxiib ahayn, iyo Dr. Munir iyo Munir Abusite ayaa ahaa raggii ugu horreeyay aan mashruucan isla soo qaadnay ama isla bilownay. Kadib waxa aan la kulanay waxa weeye Dr. Shalub iyo Dr. Mustafa. Deetara suurtagal ku noqotay in markaa in aasaaska ama indogargar aasaaskiisa ku bilaabmo, iyadoo arkaysa markaa bilowgan bilownay hawshii maanta halkeen maraysaba. Runaantii dhibaatadan waa dhibaato aan wax ba'aya ahayn, oo si shukri Dr. Shukri ka dhawaatisay waxa weeyaan kunba maanta taagan, laakiin waxaa soo socda kuwa dhalanaya maalin kasta, kuwa dhalanaya way la dhalanayaan, xanuunada ama dhibaatadan way la kulmayaan. Caruurta yar caruur dhib aragti maaha, micnaheedu dhibaato ay sameeyeen maaha, waa wax Ilaahay uu ku abuuray oo ay ku dhasheen, dembi ay galeen iyagu maaha, wax dee meelka uga yimina ma jirto. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan waa dhibaato socota oo joogta ah. Run ahaantii markaad eegto wax la qaban karo oo la dabooli karay maaha, waad arkaysaano difaacadii ugu horreysay mooyaane madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi ka bixiyay mooyaane, inta kale oo dhan waxay noqotay wax dadka jeebkooda in laga helo iyo in dadka muxsiniinta yahay ay ka qayb qaataan. Markaad eegtay imika 17 qof, 5 qof oo qura laga bixiyay, oo noqon karta markaa 120 inay noqdaan dadka iska bixin karayay, inta kale oo dhan 180 waxay noqonaysaa in loo baaheeyo oo dadka muxsiniintii markaa uu qaarno qaarkun bay bixiyeen, qaar wixii bakooda bixiyeen, qofba dimuqraasi loo doono. Marka waxaan sheegayna taasna in la ogaado oo sadaqadaasi meesha ku habboon tahay in markastaba la soo doonto sidii loo qaban lahaa. Run ahaantii annagu waxqabadkayga waa isku daynaa inaan ballaadhino inta awooddayda gaarsiinta markastaba. Waxaana doonnaa imikaan ku fikirina waxa weeyaan inaanu caruurta yar iskuulada ku jirta ee in la tago oo goobihii iskuulada ay ku jiraan qaarkood la sameeyo maalmaha qaarkood in lasoo eego oo la screen gareeyo, si caruurta yar marka loo ogaado kuwa ay wadna xanuunka ama qaba ee aan cid ogeyn. Waa inta badan waxaa la ogaadaa waxa weeyaan marka dhashaan, haddii marka ay lala kulmo markiiba. Qaarkood waxay noqon kartaa in cidba aanay ogaan ama aanay dhakhtar la kulmin ay noqdaan qaar de marka bilowgii iskuulada ugu horreysay ama KG-ga ka la yiraahdo lagu arko taga. Marka waxaan u baahanahay laftigeeda inaan wasaaradda waxbarashada kala shaqeyno in wixii la qaban karo hagaan laga qabto. Waxaan qabaa inaan dadaal badan muujino, ay u baahan tahay in gacmaha la iswada qabsadaa, u baahan tahay dowlad iyo cid kastaba. Waa ogeydeyno waxa weeyaan baarlamaankeenu maalin dhaweyto Xildhibaan Maxamed uu aad buu soo bandhigay arrintaa, waana baahi jirta oo u baahan in si national loo qaato. Haddaynu qaban karayno in laisku dayo in muxsiniinta la dhexdhigo, marka waxaan qabaa waxa weeyaan waxaan u baahanahay anagu idii anagu waxaanu bilownay guntii baan baasa, waxaanu bilownay garoonkii lagu ciyaarayo ama garoonka wax laga qabanayay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iskaashado deetana si markaa loo gaari karo dadka yar ee masaakiinta oo qaba inay yihiin kuwa berita mustaqbalka aynu doonayna inay waddanka u taraan. Weeye dadka in maanta aynu caawinaa wax loo qabanaya, waaye ma ogin ka madaxweyne noqon doona waa kuwa imika haddee ay dhibaatadu haysato. Marka waxaan qabaa waan ku soo gabagabinayaa, aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta nooga timaada, muxuu ahaayeen India waad aragtaano tiimka markii hore dhakhaatiirtu sheegeen tiimka markii hore waxay wada ahaan jireen Hindi, laakiin maanta waxaad arkaysaa inay la wareegeen shaqaalihii caafimaadka Soomaalida ay la wareegeen. Waad aragtaa dhakhtar cusub isna maanta nagu soo biiro doonaa inuu sa hawshii si qabto. Marka waxaan aad baan ugu soo boorinayaa inaan muxuu ahaa dee dadkeena wax baranayaan aqoontii la helayo, waxaana qabaa in iyaguna si joogta ah ay tiimka inoogu wadaan, ay hawl badan inala qabanayaan. Saad aragtay in kale mooye waad arki doontaan TV-ga oo Institute oo soo dir doona Dr. Jaliin wuxuu sidaa oo ay muxuu ahaa la sameeyay sanadkii dhaweeyto qaliinkii labaad ee qof wadnaha laga bedelay ku sameeyeen India oo cisbitaalkeedu ku sameeyeen. Marka waxaan dad hawl yar maaha, waa hawl badan socota.